waxaa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta naafada adduunka oo ku beegan seddexda diseembar munaasabadda ayaa soo agaasintay daladda naafada soomaaliyeed waxaana kasoo qaybgalay naafada ku nool soomaaliya guddoomiyaasha dalada naafada iyo qeybaha kale ee bulshada munaasabadani oo ay soo agaasintay daladda naafada ayaa waxaa loogu hadlay marxalada ay ku sugan yihiin naafada soomaaliyeed iyadoo oo munaasabada diiradda lagu saaray sida naafada soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuq dhammaystiran xuska maalinta naafada adduunka ayaa micnaheedu waxa uu yahay in la qeexo xuquuqda binaadinimo gaar ahaan kuwa naafada ah guud ahaan naafada soomaaliyeed ayaa lagu tiriyaa boqolkiiba inay yihiin shan iyo toban tirikoob la sameeyey ayaa lagu sheegay inay gaarayaan laba milyan iyo shan boqol qofood oo naafoa ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha dalladda naafada soomaaliyeed cabdulaahi xuseen hambalyo hambalyo meel kasta oo ay joogaan naafada soomaaliyeed sidaad ogtihiinba naafada soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa boqolkiiba shan iyo toban waawa waa wa, sida caalamka ka jirta laakiin waxaa la dhihi karaa waa boqolkiiba labaatan ama labaatan iyo shan soomaaliya sababtoo ah Uh, een seen ilaa hadda inta ka dhexeysa waxaan ku jirnay dagaal iyo colaad maalinba maalinta ka dambeysa marka shaniyo toban markii la dhaho hataa dadka soomaaliyeed waxaa naafo ka ah laba malyan iyo shan boqol ilaa saddex malyan oo qof sida tirada dadka soomaaliyeed oo la leeyahay waxaa waaye uh, hadda labadii kun iyo afar iyo tobankii tirikoobka ugu dambeeyay soo saareen wuxuu ahay saddex iyo toban milyan iyo shan boqol marka seddexiyo toban milyan iyo shan boqol markii lagu dhirto waxay noqonayaa laba milyan shan boqol ilaa saddex milyan oo qofoodoo naafo ah waa dad aada u badan oo ku kala fahafsan dhammaan soomaaliya oo dhan ma ahan muqdisho keliyaya marka dadka intaas la eg waxay u baahan yihiin daryeel muxuu ahaayey gooni ah waxay u baahan yihiin waxbarasho waxay u baahan yihiin shaqo waxay u baahan yihiin wax kasta oo qof bini aadana u u baahan yahay marka yaa laga rabaa marka intaas inay qabtaan waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dowladda soomaaliyeed kan ku xigan wuxuu saaran yahay ummadda soomaaliyeed kan ku xigan wuxuu saaran yahay ururada dadka naafada ah marka arinkaas sidii looga gudbi lahay dhammaanteena nagala rabaa inaan sameyno waxa la yhaa awareness wacygelin bulshada soomaaliyeed oo dhan loo sheego waxaad waa qof soomaaliya waxaad xaq u leedah xaq u leeyahay waajibka ku saaran aa saaran yacnii xuquuqda aada leedaho kale u leeyahay intaasoo dhan ayaa lagaa rabaa yuusuf sheikh cadow oo ka mid ah naafada soomaaliyeed kana soo qaybgalay munaasabadda xuska maalinta naafada ayaa ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay maalinkan isagoo dhanka kale dowladdaah iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini aadinimada ka codsaday in naafada soomaaliyeed il gaar ah ay ku eegaan si ay u helaan xuquuq dhammaystiran runtii maantay waa maalin weyn oo ku astaysan seddexda deseembar loona asteeyey maalinta naafada adduunka waxaana runtii hambalyo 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 aan leeyahay bulshada soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada ku nool adduunyada sidaad ogtihiin dalkan ma uusan lahayn dowladdii dhexe markay burburtay iskuulaha dadka araggala wax ku bartaan waxaa taas aada ka gadaymi kartaan maantana inaan joogno in dalka soomaaliya laga helaayo arda inta wax ku barteen haddana maaratay iisheeg jaamacadihii ka qalin jibsheen taasina waxay tahay guul u soo hooyata runtii intii ku hoolaneyd arimahaas ka s u b-an ahaan waxaan sii wadi doonnaa hadduu ilaahay idmo inaan u qareenno dareensiino bulshooyinka la nool maaragtay ii sheeg e arag la'aanta inaan horta wacyigelinno kuwaasoo aan ugu tegayno deegaanada meesha ay uga nool yihiin soomaaliya inta karaankeyna munaasabadda xuska maalinta naafada adduunka oo maanta muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka soo qaybgalay ururka caafimaadka soomaaliyeed

waa xarun bixiso kaararka caafimaadka waxaanu diiwaangelinay kudhowaad dad badan oo naafo ah iskugu jiro dad aragga la iyo dad adimaha kale la ujeedkeenana waxay tahay inay helaan adeeg caafimaad oo dhamaystiran kana helaan walaalahooda muxsiniinta ee leh isbitaalaadka sida gaarka loo leeyah alxamdulilah waxaa ku guuleysanay boqolaal dadka naafada ah inay ka qeyb qaataan munaasabadooda iyo maalmahoodana waxaan aada u jecelnaha inaan la dabaaldegno la joogno la muuqano intaa kumaansimin waxaan dhawaan qaban doonaa barnaamij oo shaqo abuur ah shaqadaasna ay bixin doonaan kambaniye rivd ama sida qaaska looleyah kambaniyadaasna waxay qaadan doonaan shaqaalooyin codskii shaqaale ay qaadanayaan maadaama dadka ugu badan dhalinyar ayihiin umadna boqolkiibatodobaatansadhaliyalyaamaadama dadkadad dhalinyarayyihiin kasoo qalinjabiyeen jaamacadaha shahaadooyin heystaan ku dhibanyihiin side uu heli lahaayeen xirfadooda shaqo ama shaqaaleysiin marka bulshadena waxay ubaahanta wacyigelin madalaha nooca oo kal waaa qurux badan in ganacsatada aad ka wacdaan dhaqaatiirta laga waco qof walba aads <muchas> dhihi kartaan masajkiina waxbuu ka qaadi karaa in laga waco meesha madasha lasoo imaado annaga waxaa isku taajina dhallinyaraan ahna jeebkeenu gu maranya alxamdulila laakiin ilaah wax noo haayo si lamid ah maxaa waaye waxa aladaalaadhaceen waa horumarka walaalahen soomaaliyeed markaa is ciriirsano isgarab istaagno iswadno meelaa isla gaari karna sanad kasta markii la gaaro saddexda diseembar ayaa guud ahaan caalamka laga xusaa maalinta naafada adduunka soomaaliya oo ay ku nool yihiin laba milyan iyo shan boqol qofood oo naafaa ayaa sanad kasta si weyn loogu xusaa markii la gaaro saddexda diseembar oo ku beegan xuska maalinta naafada adduunka faaseaadan shabel t v mqdisho